oo burburay wada hadalkii dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh. Saddex qodob inay ka wada hadleen buu soo dhigay oo kala ah arrimaha siyaasadda ee dalka oo ay ku jiraan arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, khilaafka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Puntland, iyo arrimaha dastuurka. Waa sida qormadiisu u qornay. Dhammaan wuxuu sheegay qodobadii ay ka wada hadleen Xasan Sheekh inay isku fahmi waayeen, inuu asagu meeshii niyad wanaag la tegey uu muujiyey, laakiin uusan kala kulmin niyad wanaag. Wuxuu u mahadceliyey waxgaradkii iyo ganacsatadii kasoo shaqeysay kulankan oo waqtigii gelisay. Wuxuu hadalkiisa kusoo gunaanaday inuu aaminsan yahay Soomaaliya midnimadeeda in la ilaaliyo, dalkana laysku hayo, wixii khilaaf oo jirana isqancin iyo wadahadal lagu dhameeyo. Halkaasuu uga baxay. Runtii waa war cad weeye, waana fariin cad oo bannaan taalla. Dharbaaxo iyo wejigabaxna ku amar kale Xasan. Taas waa kulankii uu u tegey Xasan Shariif iyo Nairobi. Markii horeba kulankan dee su-aalo waaweyn baa dul saarnaa oo waxay ahayd maxaa kalifay inuu Kenya ka dhaco oo loo aado. May hadalkii Xasan ahaa annagoo heshiin karna yaana bannaanka dalka iskula bixi. Xaasir arrinkii Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya yaallay kalifay in dal shisheeye loo aado. Waa su-aalaha dul hoganaya. Sidoo kale maxaas keenay in madaxweyne Shariif oo Xasan ay jifo hoose isla yihiin inuu ka doorto dhammaan khilaafaadka jira iyo dadka kale oo aadka uga soo horjeeda inuu asaga ka doorto oo la kulmo. Sidoo kale in kulankooda ay soo abaabulaan isla beesha ay kasoo jeedaan oo si gaaro beelnimo ay u kulmaan, arrimaha ay ka wada hadlayaanna aysan ahayn arrimo beeleed, ay tahay siyaasad guud oo Soomaaliya. Arrintaasna maxaa keenay? Iyadana waa su-aalihii la isweydiinayay ahaayeen. Laakiin wuxuu dhan hadda caawa waxaa soo afjaray hadalka Shariif oo muujiyey isagu inay odayaal u yimaadeen, uuna ka aqbalay isagoo odayaashaas aqbalay warkooda soo jeedintooda. Meeshan uu niyad wanaag ku tegay, laakiin ninka uu la kulmay niyad wanaagna uusan ahayn, diyaar ma u ahayn isqancin iyo wada hadal. Qodobada masiiriga oo miiska yaallo Soomaali wada leedahayn uusan u hakanay mar kale. Waa fariin cad runtii oo aada muhiim u ah taas. Sidoo kale ninka la yiraahdo Xasan wuxuu la kulmay Ruto madaxweynaha Kenya. Kulankoodii wuxuu daarnaa hal arrin buu ahaa, waa Ethiopia. Kenya waxay ciyaarisay door. Doorkaas wuxuu ahaa Ethiopia iyo Kenya waxay isku haysteen dhulka xuduudda ee dhankan oromada. Weliba Ethiopia ku haysatay dhulka meesha xuduudda oo ganacsiga lagu kala wadaasto. Waa ninkan abiya kusoo guuray, wuxuu yiri annagaa iskale 100%. Hooga hore laakiin Kenya Ethiopia u kala qaybsanay. Arrintaas Kenya aad bay u dhibtay, dhaqaale fiican baa uga soo xarooda, culays badan bay ku haysay. Ninkaana waa u hakan waayey. Kabacdi Kenya waxay samaysay fursadda waxay kaga faa'iidaysatay khilaafkii dhex maray Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya, inay Soomaaliya raacdo oo tidhaahdo abiye waa khaldan yahay, caalamka dhan ay u kala dirtay fariin ee tidhaahdo ninkan geeska Afrika ha laga qabto, nin waalan weeye, annagii waa nagu soo xadgudbay, Soomaaliya dhul buu ku haysta, Eritrea waa tana gubuhu dalkii gudihiisa waa gubay. Qayladii iyo dabkii ku shidnaa ninka la yiraahdo abiye uu Kenya qayb weyn ka qaada. Abiye markuu arkay marka in Kenyana ka tagtay, Soomaaliyana ishayaan, Eritrea ay kala tageen, Jabuuti khilaaf dhex taagan yahay oo san isku qanacsanayn arrintan badda ah iyadana ah, beesha caalamkuna arrinkii Soomaaliland iyo Ethiopia heshiiskii galay ay siyaasiyan diblomaasiyan ku diiday, markaasuu isi sii daayay. Kenya u tegey, wax allaale waxay rabtayba u seexa, bal xuduuddii uu ku haystay waa u fasaxay, u dhiiraale ahaada. Ergeyga midowga Afrika hadda tartanka ay ka gelayaan ninkan Odinga oo Kenya ay wadato, midowga Afrika u wadato inuu hogaamiyo, wuxuu ballan qaaday inuu taageerayo codka Ethiopia uu siinayo. Taa beddelkeedana wuxuu ayagii ka codsaday in ay arrintan heshiiskii Soomaaliland iyo Ethiopia ay wada galeen ay la farsameeyaan oo qaab kale loo dhigo, qaabkii hore ay ka khaldantay farsamadu oo hadda wax lala fariisiyo. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday dhaqaale xumida iyo siyaasad xumida ka taagan Ethiopia inay qayb ka qaadato Kenya bannaanka, inay kala demiso oo suuqan ganacsiga bartamaha Bariga Afrika ay qayb ka noqdaan oo Kenya ay la xoojiso, beesha caalamka iyo reer galbeedka ay kala hadasho. Arrimahaasna Kenya waa ka aqbashay. Marka Kenya labadii arrintii ay ka dhex raadinaysay fursadii waa dilootay, iyadu waxay heshay in ninkii midowga Afrika wadateena lala taageerayo dhulkii Ethiopia ku haystana gadaal uga guratay oo loo daayay. Kenya intaasay faa'iiday. Marka iyadoo rabto marka Ethiopia inay u danayso Kenya, dhanka kalena Xasan Sheekhna huwaayad u tisho, bay fikraddan waxaa keentay ah soo bandhigtay in wadamada Afrika, wadamada xalay IGAD
أي سيسمن وغفع إيديستان خيرات كبدود معناها قدها اللوض استعماله أيضا حدود للصمينين تاس معناها وحي كده أنت إثيوبيا دمع يدي يخبتان كذي بد عص إني هليسو سي شرعيانا والنظامية ودمع أفريقا نسلوا وفقسينه إن حقه إلا هدر معدة وزير كان وزير الدولة هارمي هدي بده حسن شيخ دولة دي سانة شرعية ده هيسان وحشيه إن أن وحي شي سآن لقرين لكن وراره أساس أضحي إن حسن وحسهي حي أو حق قلادي هو أي تاسي شرته صوبته دانك كينيا إلا هدر كميسان هلين أهن كان من الديدين من الشيقين وحكريو هاللي وأن إن كان أصيعة وهلنع إن حقك لو مدح بنانو حقيقين يان أهن كان متلع وربحين ترويترس إن الشيكوين بأبول إسلا صوبته وورباهين آد وفرد أو حقتيادو آدو سري سنتاي تاس مركا يحقك لو لهلي إنتو حي موتين يان حسن إنه فركم لنتا إنو وحسيح حي صوبته حسن وحو إتوبيا هدو أقول دبعيا وحي تحي إنو بطلان الباب بدا تنك إتوبيا كالصوحرو صوب مركا تاكا دقال لمية وحبكو معها هشيس والبا إنو أصحيحة يوحل بقى إرتي إتوبيا إنو أصحيحة سيال باب بدا أصوحر معي صوبته وحو كدولي ودنبا سياسة خلدان إن تاسنوا هالكاس دن كان مريكن كا إن كان حسن ويقو يران نيرو مركو إيماني السفر كيسي قيبك أحي ويلاقل من مانتا مكتسو بحي هوتو وحي كلاها اللين إن أهلتان دستور كان اللغو اللابتو بطلان إيو أساقونا أي وضح اللان إصور فريستان أدو ميل دحي وحسلا كينين وحالوو بلا من حمر إن كوران كاوغودان باي وقرد عصيفة عن هالكا اللغو اللفقرو إن وانا تغيية كبعدنا إن مريكن كو وحي لقل مريان ديني وإي كو عصومين أيقونا إن ناشلي هذا النيرودي مركي كولان كاسور دعا نيرودي كوياشان نقرو واحا كان عايشير باش عالم كي بطلان halkaas ee deesha caalamka ee Puntland ku sii wada hadlaya waliba Mareykanka si gaar ah marka qorshahaasna Mareykanka wada oo riixaya adiga si guud dalku Soomaaliya saddex dawladood ba maanta ka jira waa Somaliland iyo Puntland iyo Koonfurta saddex dastuur oo kala duwan waa leedahay lixdan kun sagaal boqol iyo lixdan kun sadex waxa loo dabaaldegay sanad guddiga ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliya haddii maba jira ciidan Soomaaliyeed oo loo dabaaldego iska dhaaf ciidan Soomaaliyeed dawlad Soomaaliyeed qalfoof baa jirta qalfoofkiina Xasan Sheekh waa soo aftiray oo burburiyay maanta dal la sheego waxaa jira kaliya uun dad iyo dhul Soomaaliyeed laakiin hal jamhuuriyad oo Soomaaliyeed oo macna leh maanta taagan ma jirto waxaasna waxa kalifay oo hadda ugu daran haddii ninka Xasan dastuurki kaliya heshiiska lagu ahaa burburiyay awlba siyaasad heshiis lagu maahayn dhaqaale heshiis lagu maahayn ciidanna heshiis lagu maahayn oo dadku kuma midaysnay لكن الدستور باتري لو ذا إلى السنة أو قلفوفها أو دول المدى إلى الني أو مروا بمدفعين الأول لأرني بارلمان الأول كيري كين حسن باسوا أفتري تلكو أنت وساكن منا ملك وحن قاك في السنة يا هد إنو وحي كسعة وقلن كاشريف يا صيغ فشل مي سابا وفشل مي وحكوك إنو قاك في السنة وحي وصميستي هذا في صدرنا وشريف هد أغسر دك دقين وحي أحي إن صومالي ذكر الدنك مريه أديقى حمر إلى تشوغة سكوبيل نوان هاي waliba way iga awood badan tahay oo 180 hubka iyo tignikada xamarta laada iskale marka suusan muddo kororsigeega uusan adeega hor istaagin aan wax kala goosano shariifna hatta waagu hore had markii heshiisadii hore u la galay ilaa markii doorashada lagu jiray xasan wareegga labaad inuu 110 gaaro hal mar waxa kalifay waa 49kii shariif oo ugu daray hal mar iyo 15kii cabdiraxmaan cabdishakuur intaas 110 gaasiisay oo u gudbisay inuu noqdo ninka wareegga saddexaad kula tartamay isaga iyo formaat ee ku tartamay marka shariif markuu u gudbinayna waxbay ku heshiiyey waxa ay ku heshiiyeen dhana waa ka bax balantii waa uga bax waxba uma fulin shariif markaa waa xanaaqsan yahay waana ciil qaba mid kale shariifna hadduu wuxuu arkaa inuu yahay ninka kaliya ee dad bulshada xamar hadda ku nool siyaasinta xamar ku nool ee Soomaalida ka gadmaya oo qofka Soomaaliga uu soo istaagayo oo hankiisa madaxweynuhu uu fursad fiican maanta leeyahay xasan baalle loo lama sanadkii hore xasan hadda waa ka dhintay fursad dambe malee cid kale oo fashariif soo gaartaa ma jirto Soomaalida dhinac walba markaa fiirisina waa qofka ugu macquulsan oo maanta qof walba u hakanayo oo la dhigi karo waxba u mideyn kara marka shariif fursadaasna waa arkaa miiska u saaranta in xasanna inuu yahay ballanlaawe aan waxba lagu aamini karin waa og iyo waa baqt waxu marka la gelayaa ma jiraan heshiis sidoo kale waa ninka kaliya shariif xamar gudaha markay noqoto xasan ka hor istaagi kara inuusan muddo kororsi sameyn doorashadan xilligeeda ku qabto sababtoo ah isku beelbe ka dhasheen waxa abgal buka dhashay in harti abgal baa u badan waa nimanka balcad iyo jawhar dega waa nimanka ciidanka iyo hubka ugu badan 800kiiba iskale waliba asay ay ka amar qaataan hoos joogan in hadii maanta marka la isgalo oo dowladnimada meesha ka baxdo
وأود كتير تأبقى الحمر وأسرع وحصرعة من كل يوم مصص سودي وعبودة من كاس صرعة لكن من كل يوم حسن شيخ ما بتشوق بقى يعني حمر هذي تشوق أنا بدي ربي بتشوق أنا عصت وأوين كم تشوق لكن ماشي وحها هيستواني من كا مركب مرة بوت وأركان شريف لولا أدق وخطر قوة وإسكا قنعية لكن حسن وإسكا دنيست مالين لا مالين تصدودين سكاد حركه وكسو أذية دليل لكن كمية قانون مركب تيس جورو شريف من دلابد السنة اللي صورنا في بصفة عن غبر كارن تاسو علا بناك كلي سياسة ودنا واحد بدنا يكون شيء إن السعوديين واي أو غبر ساكو مركب ديب أصوب بهذا وعارفين ويا نيك كلي أو بهالشيء وخذ حركه إن تنك كلا نمانك إن هبت جزيت أو كبر صنع وحو كلي في دم يرو أصغ أش قيسة أو كوريكسن أيهونا نفك اللي جاني يمد بينها إدين تعل حينذاك مد بينها كوتشستان إن ما هتصلاتون المال وادي حكي له هو صاحب كي ما هذا وحوين بقته هاي وحبي أقولين الساعه صرت مدفعينا هذا الكلام كعب إنه يرى هذا صاحب كي وين كاسي أيضا روح كلامه حتى أوسكوسين أنت سوى حكوا قولين صرت أنا بدن أقول له ما يسنكتها مركب هن إذا يرى أو بدن رجاس وبيش كسر تيده بحسن كوريكسن أيوه مركب أكثر ديسا بدن وقولش تأسقون واقوش قيسنا يا شقين في أهيا لكن سياسيين توينا هبر جذب يهان كي بيش يقصيه أدن واتهي واكل صفر ماشان هذا نمانك اللي يرى هذا السعد وحقه لبا الله مي دورشادان قل مدوغو سوى سعوتي إنا يدين أشرحدان أساقو التاقيري دون وأوغباحي بالانتي سلابان وحقه لبا الله مي إنا يقورقور يقصوا بالدفاعدان وأوغباحي بالانتي عير وان قرشيها كوتشيرين هدو أبابولي دوالة فريحية وتشير كيسوا إنو هبر قدر قل مدوكو مشغولي وقرشي قل مدوغو عسفو قيب سماع وقال كعية كونفرت هذا يحذادي يبلو سمرهب أيو كلا قيب سماع أساقنا يكا مشغولان لبدا صنو هدف كيسوا إنتا حواله إن نكل ياسم بروشو ليشان جي النساء صوص لحواله كم مشقولية كوكان عدين عكلنا هوية هي يريكا أو كسر تيدا إن هبديش أورصة أو مال البقوليه مركا كبرنا عاسو عيارية سومالي إذا كنا ندم بكمل وحوا كا النساء سو هدف كيس وحم حسن موقتا إنه قصة أوروريكية إن تعمل بينا حمر دول إني مدن حمر إسكال هذا هاي مركا يعني حمر لوجو قبسنا كهفسو إن التاجن تعبها شيء عشرة بدن أو كبر في فرماتنا وفلنيا وتشابنيا حبوا كقرط مال وصعدة مركب وحده تاجيني هاي ودود السنبلوش وقبه وصي كإيمانسة وأه كونفورت دل كان أنا وتشوجنا ودتشينا ندم بانو لسنا أنت عم لسنا إذن كسمال لاني بطلان وفسحنتهن مركب وحصار لسنا باور شيرين أسكون لمنه يدستور عن ولا سمي سنا أنت كورس شديد نجد داي إذا مسوي تشيني هراء صعدة مركب وحده كده قال لما يا وكونفورت دل كيني حكومة حسن حكومة تيم كان وقعكم لك كريه وحقوا هستنا الشريف بيو أركان والله الله الله ما يهدر مركز الشريف نوو في هنسان يأتي هل كاسا مركز وحمريان سلطان واكو بسعش أريد بادو ما سنتا يا جبير غوي رنتي وان أنا قوكو هاد ليا أفكا تدوينا برامج قيبتكا وان أريد بانك عمال عني سيدة دوقا لاركتي حق بدل نوغسي سيسي سيدة دلقي هالكي مري سيئة رميه يقود بيو وينا بلوحان كسو علينا يا ناصر ناصر هي ها سلطانو ان حرجين هيا هرتا ان صومالي نينك دينا عواب بحي او مركان مدشان او كلاوح ويدا لحادك قنا قوكنا واديقا ان يلاد ميلاها قاركود عن واقع عين هرتا فلو اباد كسام ايضو وحوي سؤالة فلو اباد كسام ايضو وكاع عصاني وانا ما سنتو وكوفر حسنة برامج كادو قانيس ان سلطانو وحوي دادكو حسكي غدن 2005 وحكو دا 2009 كي إلا ايو وحوي 17 كي انت اودا حيسي een qaabkii caamada loo jeeynay oo ay ku soo baxday daacish oo madaxweynaha Soomaaliyeedna afduub ku qabsatay shaabna rabteen ay dalka u dhiibto oo ra'iisul wasaare Roble waxa weeye balkii sheegay cadaadiskii la saaray oo aqbalay looga soo badbaaday riwaayad noocaas heeda waxa la rabaa moogta in mar kale la jiro meel kale way ka baxna way way hadda koor dhowr bilood ka horan arintaa sheegay in riwaayada la jiro maana inayna door kale qolyahan lahayn laakiin waxaynan ogeyn umada Soomaaliyeed aqoonto dawladnimadu way kordhay hadda tusaalahan xasan waxa laga rabaa shariif qab qaraabnimo u lahaday aqtul waan in madaxweyne Soomaaliyeed ah macna leh waxa weeye soo aha madaxweyne Soomaaliyeed xildhibaan ah in uu yiraahdo waxaan la dhaxdhaxadii oo maxaan isku haynaa waa ku faxsan laakiin dadka baa maxaa laga rabaa labadood waxa laga rabaa nin walba aragtida uu qabo inuu soo bandhigo shariif adeeriyada uu ku celcelinayo waa erayo la maxaa la lahaa min al-ihraab waxa la isku hayo wax macnaaba kuma lab isqaan iyo isla wada hadal iyo waxa ka fiican aragtidiisa
ku aadan dastuurka qodobada konsaanka oo ka qaba wax laga yaabo wax badan oo kamid inaan ku taageerno oo shacabka Soomaaliyeed ugu sacbiyaan inuu soo bandhigo haddana waxa uu kursaas oo kale dani asaga da waajib isu gooni ugu tahay leena NCC uu kamid yahay actually tomorrow una ciidda qura ee wax laga dhageysan doono ee dastuurkan dadka keenin karta ay waa only Soomaaliya taaluga NCC baaway cidii kamid ah waa in ay madasha tagtaa waxay qabtana ka sheegto suldaana waxaad fahmi kartaa ninka madashii wax ka sheegwa ee inta madashu fursad siiday waxa weeye qodobadan kasoo baaran degliir kasoo baaran degi waa ee dhuntay ilaa hadda qararka ku jira in waxa uu doonayo bal adigu suldaana inta fakartid dastuurka waxa weeye balki ii sheegay ay leeyihiin waa aqoonsanahay haddana ay diidayeen waxa uu farahay waa fahmi laan umugta runtii waa fahmi laa meesha ay u socdaan erayga aan ku soo celiyo ah nimankaani value taxi edit taxi diidayeen in la wadaago iyo cooperation waxa weeye taxiga actually waa inta waxay ku leeyihiin immigration ko naga dhaxeeyay baa la soo celi waayay balki baa la soo celi waayay horta miyuu jira waxa weeye hanaanka waxa weeye balki sheegay cansuur wadaa gumiyuu jira miyuu jira hanaankii waxa weeye dastuuri awliba constitution waxa weeye constitutional fund development miyuu jira wuu jiraa laakiin waxaa lagu bixiyaa deeqaha beesha caalamka ka yimaada waxaa la rabaa in systemkii la bedelo cansuuraha dalka oo dhan laga soo aruuriyo includingku hadda ay sheegayaan lagu daro markii la isku geeya markaa kabacdi la qaybsado habka lagu qaybsanayo waxaa la rabaa in la meeda loo maro loo marayaa kow in marka NCC-du fariisato iyo nidaamka maaraynta maaliyadda Soomaaliya in wax laga bedelo dastuurkana lagu xuso dastuurkan lagu xuso habka cansuur aruurinta iyo habka qaybsiga si guud lagu xuso laakiin si faahfaahsan oo details ah sharcigan la yiraahdo balki sheegay hanaanka maaraynta maaliyadda Soomaaliya in maamulka maaraynta maaliyadda Soomaaliya waa in wax laga bedelaa oo la waafajiyo dastuurka dhaw markaas waxa dhacaysa in cansuurahan commonka lagu yahay in la qaybiyo markaas ay dhacaysa waxa way balki sheegay sida Kenya kale iyo Mareykanka iyo South Africa iyo loo qaybso wadamada decentralized ka ah ama federalka ah loo qaybso loo qaybinayo actually laakiin ayagu ma doonayaan dadka kuwada intellectualka markaas si hoos ula sheegan su kale alaalisana way ku sheegaya bal waxay ku leeyeen waa dhasad xama yeelan oo waxaan ku noolnahay waa cansuurta digada soo cidna ku darsamayna anagu laakiin waxay ku doodi karaan oo anaga iyo iyaga iyo Soomaaliland baan ku doodi karnaa haday soo noqoto in waxa weeye warshadaha raw materialka soo saara een markii laga reebo sonkorta een waxaan ka wada warshadaha guudiska soo saara markii laga reebo sonkorta iyo cabitaanada in dulaan laga dhigo taas waxaan ku wada doodi karnaa anaga oo bulaan siinaya si kara in dulkeeda meesha hadda idinka ku tashanayso laga hirgeliyo